waxa ku dhintay rag fara badan oo lahaa aniga walaalkayga weyn uu ku jiray Saad Nuur waxa uu tilmaamayaa halka ay ku shihiideen sagaal kamid ah asxaabtiisa oo ku jiray walaalkii oo haadaadi isaga ka weynayd waxa waraaba joofay waxa kamid ah casaanyo burta hodan ee waqooyiga magaalada Laascanood xilliyadii dagaalku ka socday Laascanood ee 8da bilo ahayd waxay ahayd ciwaanada ugu hadalhaynta badan warmaalmeedka deegaanadeena iyo guud ahaanba intii la socotay dagaalka halkan ka socda waa Laascanood ee taan fadhina hadheer waa goobtii uu saarnaa jiray qoriga la helo sniperka dhisinkani waa halkii ay ku kala calaf qaadeen sniperka SSC iyo kuwa Somaliland furintan aan habeen mooye maalin madax la qaadin halkana waxaa ku shihiiday Khalid oo ahaa taliye Cabdimadoobe walaalkii halka goobtaas waxaa ku dhintay waxa uu dir rooshiiday oo Cabdimadoobe ay walaalyihiin burtana waxa weeyaan bur targetka ugu faraha badan iyo cadaadiska ugu faraha badan uu haystay way ka mid ahayd iyo halkan waxaa la sheegaa sniperska ka dagaalamaya ciidamada SSC in ay toogteen sniperska halkan ama bacahan idin muuqda uu jiray ilaa 100 talaabo sniperski SSCna waxaa la sheegaa taariikhda ama sida ay goobshigaashu sheegeen hal askari oo sniper oo halkan ku shahiday laakiin si tiril ilaa iyo 10 ay sniper oo ka tirsan kuwa Soomaaliland in halkaas lagu dilay Jaamac Cabdi Ibrahim 8 bilood ayuu ka dagaalamayay Burton Hodan oo ahayd furimaha dagaalkii ugu halista badnayd intii uu dagaalku Laascanood ka socday. Wuxuu ahaa rishood ka mid ah gaadiidkii ka dagaalamayay distinka ka hooseeya Buurta, Buur 4-teeda jiho banaan mooyee ka baad kale aysan lahayn. Allahu Akbar! Allahu Akbar! xilliyadii aadka ay ka soo maray dhistikan ka hooseeya Buurta Hodan waxa uu soo maray maalmo noloshiisa saameyn ku yeeshay oo ay dhacdadani ka mid ahayd goobtan aan hadda taaganahay waa goob jaamac ahaan markii noqoto aniga saameyn gaar ah igu leh halkaa waxaa taagnaa jiray gaariga aan gaandhiriga ka ahaayo muddo 7 bilood ah aanan dushiisa ka degin oo aan hal mar xitaa magaalo iyo meel kale aanan meelna maan uga bixin oo 7 biloodba aan saarnaa jiray dushiisa goobtan waxaa loo oolo jiray raashinka iyo saadka iyo alaabta loo oolo jirtay saameyn aad iyo aad u weyn ay ku leedahay halganka 7 bilood waa maantii uu la yaabka badnayd bay ahayd oo lagu soo garaacay buurtan hubiyaad aad iyo aad u fara badan askari dhinac ayaga taagnaa ayaa waxaa ku habsaday hoobiyo oo markaa magaalada ka keenay maxaan ku lahdayay airbag aad looga diray saama kuwii soo istaagaba hoobiyo dusha kaga habsaday burba waa laga waayay FSC iyo kisiba uu kala muladay xawdir shihiiday oo 7 bilood aan halkan ku wajinayba ahaa ciidamadii xilligaasi Buurtan ka dagaalamayay waxay ahaayeen kuwa u bareeray weerar 3 jiho kaga socday bari waqooyi iyo galbeeda culayska ay Somaliland Buurtan soo saartay ayay ka dhex arkayay inay ugu dhawaan karaan magaalada dhanka waqooyi si ay xitaa culayska ciidan ee haysta kuwooda xargaga jooga uga fududeeyaan laakiin si taasi waxa dhanateed ka dhigay xaliyada shubkan ku noqday ee Buurtan Hodan ka dagaalamayay Kaabe!